ربان تور كم بنسين يلا بكم يمكن حبضة لحكنا ربان تور السين يلا بكم ما تشك مي مرسى ربان كي فرايسيد نجيب سين ما أنت لبك كيلو أبك كيلو بدأ ودي يمكن قد حبضان يروك الله حي مريم قصدنا كنا شيل مرسيا مركي رالا شيء تمك لسين شيء مكوا حال مريا قصدنا كنا شيل مريا حبضة والله تذكر بابا قوس مكرهين نبسين بكرهين ما تاوى مالنتي لبعض بيش بركيسنا ربان magalada hargeysa waxaa laga soo miyaa maalintii labaad balse magalada hargeysa waxay sanadkan barti gelinaysa koro kac ku yimi qiimaha kala duwan ee khudaarta taasi oo si xawliyay bulshada kala duwan ee ku nool magalada hargeysa ay u isticmaalaan inta lagu jiro bisha barakeysan Ramadaan iyadoona qiimaha kala duwan ee lagu iibiyo khudaarta si ay laba jibaarmeen hadaba telefishinka saab waxa uu soo gashay inuu u kuur galo arrinkaasi ugu horeyna waxaan la kulanay qaar kamid ah dadyowga kala duwan ee ka ganacsada noocyada kala duwan ee khudaarta waxayna faahfaahin naga siiyeen isbeddelka iyo qiimaha kororka ku yimid sanadkan khudaarta kala duwan khudradu hooyo way qaaliyowday wax kasto horta way xun dabeecad u leenahay dadkeenu dhaqan u leeyeen markii Ramadaan soo gasho inay wax walba qaaliyeeyaan ma hilibka ha noqoto ma khudradu ha noqoto ma ashcaarta kale kale iibsanaya ha noqoto dadku way qaaliyeeyaan khudradu kale ma ka way go'antay sideedaba amba baba iga mooyaane liini ma jirto saytuun ma jiro shamaam ku ma jiro waxyaabaha loo baahnaayo dhan ma jiraan intan aynu haynana dabcan way kordhinayaan sicirka oo markaa istiraahdo waxa ka iibso way kordhinayaan sidii hore ma aha hooyo barto aan haysanay waxa naga ma dhinayn maanta waxaan aragtaa miiska isuu yahay de cambaladki baa go'an liin macaanta wadana gaayay baa go'an inay liin bambeelid baa go'an wax kasta oo go'ay shan kuma marasa sidda kuma kordhimaha waa khudaar laanta dhacay ma sanadka hore uu buuxday 100 karton 100 karton 200 karton ay qaadan jireen mugdaay inaan halka tan walaanay wana tii masar masar tan waxa soo gaaday xilliga ay teenu goodo waa markii teenu buuxay tan laga marmaa mugdaay laakiin ma kale la qabsadeen oo iibsadeen ma bal si tuunka suuq qof si tuunka walaahay mid aso kale rabaan tii arkum baan siinay laba kun imigana xabada 6 kun marka saytuunka 6 kun ha sayt markii saytuunka 6 kun waa saxarad dadiga wax laga siin jiray 100 imgana saxarad waa 200 qolba korday waa khudaar laanta wax suuyeen bal xabka saa ka war xabka imanka wadanigi garanaysa waana webiga lay keenay shan dowlad oo soo cashuura marka ala xabo wax la siinaya 20 25 30 40 60 laakiin ma caamisho la saariyay jumlad ahaan taa xalo xisaabinaya 30 20 25 marka arintaas saameynta leeg bay ku yaadatay bulshadii madamo arinki baash laba jibaar wallahi deem ku bulshadu yaabanta waxay leedahay maxaan ku afurnaade garanaysa laakiin de ida dhacday oo markii qaalitaan inaan iibsanay markii jabantay inaan iibsanayaa dimka aad iyo qaaliyay kilo gamka siitun xumar yaa 2000 shilin mar yaa maanta marka afakaadada ayan balqaatuna wax jaban jiray oo intii aan dhaafin ba marka afka wuxuu macaashama ku walaab laamin xilli roobaad imka ma moogti khatarta markaa aad iyo aad iyo qaaliyay walaal marka imaga shamaamka kilo halno maybe isaga laakiin imaga dhabadaan yar roqol waxay marayeen ka 30 kun shilin malasiya markii raala shay tumag la siin jiray imaga waxa la umaraya 30 kun shilin mu maraya dadkuna de waa rabadaan oo magaran saad imaga umad lacag badan ma haystaan deesk ma iibsan karaan kuwa masaakiinta oo dhan imaga waxay ku afuran miiliyan intro ahaanti marka qudrada waxaan codsanay in laga soo jibiyo anaga qudradkeega dadku waxay haystaan horta qudrada qaaliyeena marka aanu wax ma qaaliyeeno sidoo kale mid kamid dadka sida joogtada oo isticmaala khudaarta ayaa waxay ka hadashay saameynta uu ku keenay qiimo kororka ku yimid aad iyo aad Ramadaan tan aad iyo aad qudradu qalin qaal tahay Ramadaanay hore ka sii jabnaayay laakiin ma aad bay qaalatay marka saameynta lagu idin ku yelaatay maadaama oo idinku tahay dadkii macaamiil shaahay iibsanay waxay wax badan wallahi dadka qaar baaba goosan ma kareen iibsan ba kareen qaarna dad iibsan kareen laakiin kulli iyo kulli waxa jaban ba wanaagsan oo fiican Ramadaan tan kam xaal oran kara Ramadaan hore ka gudud waxa qudrada jabnaay sida kale oo khair badan labaduba ba ka qudrada jabnaay geesta kale waxaanu la kulanay goobaha kala duwan ee lagu iibiyo khudaarta qeyrin ee cuntada lagu karsado iyagoona qaar ka mid ah dadyowga ka ganacsadaan oo sheegeen in qaar ka mid ah khudaarta cuntada loo adeegsado uu ku yimi qiimo koror bishii barakeysnayd ayaa la galay waxyaalaha inta badan la waayeen waxa ka mid ah qaybaha macmacaanka oo kale sida saytuunka shamaamka ambabayga waxyaalahaas la waayay markii horeba dalka kasoo bix jiray oo imkan dalkii aad uga yaraaday wax soo saarkiisa sidoo kale waxyaalaha qudradeen caadi ah waxa yaraada in basasho kale oo ka imaan jirtay Yementa oo imiga xilliyada aad u yaraatay oo saameyn ku sameeyay dagaalada ka socda caalamka marka waxyaalahaas ma fishtay biliskaas ma yaraada waa in qaaliyoodaa xilligan oo kale isticmaalkooda batar badan
sidii awl loo isticmaali jiray way ka isticmaal badan tahay balse shoo kale lagu qaaliyoodo diin oo xilligan wax badan isticmaalkeeda bataa sidii hore si aan loo isticmaalin bay ka badataa kadibna wixii wadan ka soo baxayeen hadda balse shimka wadan kama soo baxdo wax soo saarkii dalku aad buu yar yahay waxyaabaha externalka naga yimaanaya ayaa imka batay haa waxyaalo badan baa iska bedelay ama ciishada baa ku qaaliya dadka oo duruufihii dadka ayaa aad u hoos dhacay iyo dhaqaalihii waxyaalaha sixir bararkii baa batay marka dadkii badnaa ee wax iibsanayay waxa saameyn ku sameeyay in dhaqaalihii inkankood yaraado oo qofkii wax walba kii faraasiyada naga iibsanay maanta laba kiilo amba kiilo buu daawoodayaan sidaa awgeedna waxa sababaya sixir bararkan dee korba marma ashaygii kor u kacayo kolley haayo sa basasho kale dee adigu waa la yar waayo waa yara ka yara maqan tahay haa qiimaheedu korar marba imika soo dhacotay laakiin marba waxay gaadhay dee lix boqol shan boqol haa oo basashaba la waayaba marka hadii shar markay basasho la yar waayo masaro kale naga yarayn kaabi jirto la keeni jiray maqanaysa masartina xagga badda casa ugeedi xaggaasay u yarayn ayaa saameeyo markaasayna xaggaasay hakas ka galay marka way nagu yara kacday laakiin imika way soo noqotay insha allah waxaan doonayna halkeed inaan ugu noqoto msadal xawararka telefishinka saab magaalada hargeysa caasimada somaliland masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha filigteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam hagar la ii ku isticmaal social mediaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiid nambarka gaaban 121